بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن صور شرحنا إلى وادي عشرة وهره ساتيت بس محل يراه ده محل استعمالها قيحة دي ستيبس كدي كلاسيفيكيشن كدي. وحن خلاص صور شرحنا وحن لو يقان مالتو قدام بيسي مرأة انجسك استاتيتكس كا. وحن خلاص صور شرحنا وحن لو يراه ده باي استاتيتكس محل يراه ده حلقة سيونو مرأة عشر كهره مالتي. اوكي ما توحن برد انا واحد لو يقانو رول اوف بايو استاتيشن استاتيشن اسكا اما بايو استاتيشن اسكا دتكا او برتي بايو استاتيتك اسكا ما هي تاهي تورك اي كله يهين عافيماتك تورك اي كله يهين عافيماتك ما هي تاهي وا دتكا برتي بايو استاتيشن كلي راهدو ما هي تاهي مهمه اي او ليهين عافيماتك waxaad ku jirta halkaasi markaad biostatisticus baratid maxaad qaybtee ayaad caafimaadka uga qayb qaadan kartaa horumarinta caafimaadka kahortagidii cudurka baaritaankii cudurka qaybtee ayuu ku leeyahay statisticianku qofka biostatisticuska bartay roolka uu halkaa ku leeyahay maxay tahay doorka muhiimadda uu leeyahay maxay tahay qofku inuu statisticus barto ama biostatisticus barto maxay ka anfacaysaa caafimaadkii waa qofku community healthiga ama public healthiga ama medicalka wax walba rabta ahaato muxuu qofkaasi anfaca oo u leeyahay doorka uu u leeyahay maxay tahay adigu hadda mobilekaada iyo kombyuutarkaada rool bay noloshaada uga jiraan soo maaha haa oo maxay tahay waxay tahay waxaad ku fiirsataa dadkaad kala hadashaa waxbaad ka dhagaysataa waad ku wacdintaa internetkaa ka gashaa waa sidaasoo kale marka mobilekaada muhiimadaas u leeyahay statisticianka qofka bartay qofka ah oo by statistics ka bartay muhiimadiisu maxay tahay marka hadaan aad muhiim fahantay waaye number one waxa laga rabaahi ama la rabaa inuu sameeyaa waa wax loo yaqaano identify and development of treatment for diseases identify waa inuu wax ka raadiyaa ama wax ka gartaa ama wax ka raadiyaa development of treatment sidii sare loogu qaadi lahaa daaweynta of diseases ee cudurka sidee ayuu he uga qayb qaataa horumarintii daaweynta cudurka daaweydii baan ka qayb qaadanaya cudurka in la daaweeyo sidaa inuu ka qayb qaato waayo sidaaba uga qayb qaadana marka waa inuu soo saaraa ama soo xisaabiyaa inta qofka cudur qabta iyo waxa ay u baahan yihiin kadib sidii qorsho loogu sameeyo dadka sida loo daaweyn lahaa waxa kaleeto la rabaa inuu sheego wax loo yaqaano estimate their effects cudurka effects-ka uu yeeshay dhibaatada uu yeeshay ko waxaa kale la rabaa inuu wax ka soo ogaado cudurkan saameynta uu yeeshay iyo bulshada uu gaaray markuu soo ogaado daawada dadkan la siiyeyna dhibaatada ku keentay mase kuma keenin way ka faa'iideen ma isticmaaleen mase ma aanay isticmaalin estimate their effects saameynta waxaana uu yeelanayo cudurka ama waxa laga hadlaya ama waxa uu markaa shaqada gacanta kula jira effectska ama saameynta dambe ay yeelanayso inuu sii qiyaaso ayaa la rabaa ama uu sii sheego tusaale ahaan sanad baa corona kacay coronihii wuxuu dilay 100 qofood oo meel wada joogtay wuxuu ka dilay 10 boqolkiiba 10 dadka uu dilay ama halkiiba 10 tobankiiba hal qof uu ka dilay haye coronaha hal sano intaas dilay hadduu sii socdo sanad kale gaaro muxuu sameyn doonaa 200 wuxuu ka dili doonaa 20 haddaan wax laga bedelin kahortag la sameynin waa estimation waaye estimate qiyaas waaye in wax la qiyaaso ayaa la yiraahdaa estimation ama estimate waaye waxa kale too la rabaa wax loo yaqaano identify risk factors for disease cudurka inuu garto factorka cudurka sababaya inuu wax ka raadiyo tusaale ahaan TB-da waxaa sababa bakteeriya la yiraahdo Mycobacterium tuberculosis keligeed markaba sababi karto waa inay heshaa jirkii oo nafaqadiisu yaraatay jirkii oo malnutrition noqday jirkii oo difaaciisu yaraaday jirkii oo maxaa ku yiraahdaa waxyaabo badan inay ku hesho waa hadhowdii marka biostatisticianku waxaa la rabaa inuu isku raadiyo faktorka cudur walba sababa iyo waxyaabihii ka qayb qaatay inta ay leegihiin tusaale ahaan cudurka malaariyada la yiraahdo waxaa sababa waxa la yiraahdo plasmodium nooca hirfaanka ah
لكن بلا اسمه ديان اني تلك هذا التيك سواء ضوء كلاعه كنطه فاضطرت نوصل حضر ولا مرت وحوية لندارا حضر والله حضر والله وحوية لندارا لا وحياة وتصير أفكار كده تنا ما ضيف عاف ما زي وحوية لندارا خسك فاكتور هي كوست في أجل خسك فاكتور هي كوست في أجل تروح كوست في أجل هو واحد حضر كصبابي تصالة عن تي بي وحصل تم الكوبكتيريوم تبركلوس وكوست في أجل وحاكت كيف تعتمد كوبكتيريوم difaaci qofka hoos u dhaca nafaqadiio yaraata adiyo weynaata waxyaabahaas meesha uu ka shaqeynayo meel oo maxaa kuray environmentigeedu conditionkeedu ay si fiicnayn waxyaabahaas oo dhan waxay fududeeyaan identify risk factor for disease cudurkan maxaa khatar qofka u geliyey inuu wax ka ogaado tusaale ahaan wixii buu xisaabinayaa kadibna wuxuu leeyahay factorka iyo causative agent uu qaabkaas iskula xiriiraan qaabkaas waxu soo geeyo way waxaan rabaa inuu sameeyo wax loo yaqaan design design waa naqshad shaarka aad wadatid ama xijaabka aad wadatid ama kabaha aad wadatid waa naqshad kabtaada iyo golof isku soo sameysan yihiin waa maya kabta waxaa loogu talagalay cag in la geliyo iyadana waa isku furanta meel madaxa ka banaanta laakiin golofisku meel uu ka banaan yahay shan farad meel geliyu leeyahay maxaa kala duwan mid walba waxaa isticmaalkiisa ayaa noocaasa hadda haddii lu golofis gasho ku socdo mida meel kuu galay malaha haddii lu kab golofis ka dhigana hadda kab gacanta gashto xoo maqaban kartid waay soo design ayaa laga rabaa inuu sameeyo design waa naqshad programkii la qaban lahaa qaabka cudurka looga hortagi lahaa qaabka dadka loo daaweyn lahaa inuu design gareeyo sababtoo wuxuu hayaa daatadii ahayd inta qofka cudurka qabta inta uu dishay inta ka badbaaday inta laga daaweeyey inta uu disability ka dhigay inta ka bogatay ka bogsootay waxaasoo dhan buu hayaa kow designka isaga laga rabaa waxaa laga rabaa inuu wax ka shaqeeyo wax loo yaqaano monitoring wax loo yaqaano ama monitor dabagale inuu ahaado maanta dad baa loogu dhiibay daawo dadkan daawada baa lagu dhiibay daawada waa inaad baartaa imisa daawo baxday imisa qof baana ka faa'iidaysatay waay analyze xisaab wixii uu monitor gareeyey ee dabagalka ku sameeyey inuu xisaabiyo iyo laga rabaa waxaa laga rabaa waxaas uu xisaabiyey resultkii ka soo baxda inuu sameeyo interpretation ama interpret tartibe inuu xisaabiyo kadibna turjumo turjumid markii uu turjumo kadib waxaa laga rabaa because erayada caadiga ah hadda lagu hadlo waa isticmaalaa turjuminta way inuu sameeyo wax loo yaqaano report results wixii uu soo helay inuu gudbiyo yuu gudbina cidii ay qusaysay wasaaradda caafimaadka soo dirtay waxaa la yidhaahday imisa qof ee malaariya qabta afgooya joogta imisa maxaa ku iraahdaa malaariyada ka bogsootay sanadkii hore imisa hadda u xanuunsan weli imisay dhibaato u geysatay waa inuu soo qoraa kasoo gudbiyaa kadib report waxaa la yidhahdaa wixii cidii kuusoo dirtay aad u celiso tiray shaqadii lay diray saasaa kasoo baxday sidaasaan kasoo dhigay saasaan kasoo dhigay kow wuxuu report garana marka of clinical study waxaa la yidhahdaa dadka oo loola kulma case walba gaarkiisa loo xaliyo okay clinic qofkii oo la daaweeyey problemaadkiisii la xaliyey intaas inuu report garayaa laga rabaa kow waxaa kaloo laga rabaa develop statistical methods ama methodologies statistical methodologies maxaa la yidhahdaa methodka la isticmaali lahaa yacni designkii kasoo noqonaysa meeshaan methodkii wax loo samayn lahaa inuu isagu diyaariyo methodkaas maxay tahay to address waa in la diyaariyo questions su-aali qaabka isaga su-aalaha loo weydiinaa tusaale cilmi baaris baa raba in lasoo sameeyo data raba in lasoo aruriyo data collection la sameeyo xogga lasoo aruriyaa la rabaa soo mararka qaar waxaa la isticmaalaa su-aalo dad kala weydiinayo abaar baa dhacday oo kaleeto ama cudur baa dhacay soo qaaday cudur baa laga soo wariyey gobol waxaa la yidhi gobolkaas cudur badan ayaa ka jira waxaa hubsa marka cudurkaani inta uu soo jiray dadka uu ku dhacay iyo xilliga uu dhacay inaad ogaatid si aad xal uga gaartid okay cudurkan xilliga ilaa mee qasan u idin hayay waa waqti goormuu kusoo bilowday soo dadka inaa weydiisid baan haa meeqo qofuu dishay cudurkaani
intaas qof udisha waa inaad ka weydisaa meeqa qof ka bogsootay, intaas ka bogsootay, meeqa la xanuunsan, intaas ka xanuunsan, waa su-aalaa dadka weydiinaysa. Questionska inuu wax ka diyaariyo ama wax ka naqshadeeyo, because asaga ayaa rabaahi inuu hadhow daatadii analys ku sameeyo oo xisaabiyo. Haddii aanu marka questionnaire-ka waxba ka ogeyn, hadhow waxaa laga yaabaa su-aalo aan analyska ku fiicnay inay soo baxaan. Hadhow ma laga taga maya, waa inuu ka qayb qaataa. Su-aalu maxay yihiin marka? Arising from the medical and public health data, su-aalo ka imaanaya ama ku wajahan daato xog lasoo aruriyo medicali, daaweynti iyo qalinti iyo howlaheedu way, ama public health inuu la xiriiro oo ah promotion of health, prevention of disease iyo prolonging life. Su-aalaha la diyaarinaya ahay meeshay ku qotamayaan waa inuu sameeyaa marka. Locate, define, measure the concern of disease, waa inuu wax ka ogaadaa ama uu saada sheegaa cudurkan meesha uu ka jiro, sida uu u jiro, inta uu gaarsiisay. Ultimate objectiveska laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay oo by statisticianka shaqadaas loogu dirayaa maxay tahay marka? Waxaan oo dhan waxa loo leeyahay waxa la xisaabiyo, kaaha laga dhaco, kanaha la sameeyo. Objectiveka ugu dambeeya, ujeedka ugu dambeeya ee laga leeyahay maxay tahay? Waa improve, waa in sare loo qaado the health of individual, dadkii shaqsi shaqsi in caafimaadkooda sare loogu qaado, ama waxa loo yaqaano in community, bulsho ahaan dadka in loola tacaamulo, dadkii caafimaadkoodii kulligood in sare loo wada qaado iyadoo la adeegsanayo qof qof iyo shaqsi shaqsi character ilaa community, bulsho bulsho iyo dadka loola dhaqmayo. Oo maxaa laga wadaa? Sektorada bulshada isugu yimaadeen in la tago, daaweyn laga sameeyo, wacyigelin laga sameeyo, wa si bulshada caafimaadkeedii sare ugu kaco. Okay, waxaan soo sharaxnay casharkaani marka role of biostatistician, doorka biostatisticianku uu leeyahay waayo. Lixdan qodob ayaan ku soo koobnay in laga ka qayb qaato sida loo raadin lahaa maxaa ku yihahdaa problemka xasaabay risk factor-ka waxa ka qayb qaadanaya inuu wax ka qayb qaato raadintooda oo xisaabaad kii lagu raadin lahaa ee macnaha see loo helayaa way macnaha xisaabtu waxay ku tusaysaa microorganism cudur soo maya waxay ku tusaysaa microorganism-kaani faafitaanka uu ku dhex leeyahay bulshada. Bishii hore 20 qof oo xanuunsanad, bishaanna 2000 qof oo xanuunsan, soo migrabo organismkaas aad ayuu u faafay. Seel uu ogaan karo marka waa in data laga helay marka dadka. Designkii iyo maxaa ku jira statistical methodology iyo waxaas oo dhan waa in ay soo shaqadiisu ay tahay. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Statistician-ka shaqo lagu daraayo waa in sare loo qaadaa bulshadii caafimaadkeedii. Bulshadii caafimaadkeedii iyadoo loo fiirinayo shaqsi shaqsi iyo bulsho bulsho. عشر كاظم هلك أي نوغوغي هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.